waxaa maanta hoteelka mansoor ee ku yaala caasimadda somalilan ee hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusaayo maalinta saxaafadda somalilan. xafladani ballaadhan ee lagu xusaayo maalinta saxaafadda somalilan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a musharixiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee somalilan, xubno ka tirsan xukuumadda somalilan, suxufiyiin rugcadaaya oo in badan ka soo shaqaynayay saxaafadda somalilan, iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja. Intii ay xafladani ballaadhan ee lagu xusaayo xuska maalinta saxaafadda somalilan waxaa laga jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya. Saxaafaddu waa hablaha aan mar qura inta laga hadlayo xeerka saxaafadda, inta laga hadlayo xeerka saxaafadda ama laga hadlayo intaa laga wariyo la xirayo ama xadgudub la isku qabsanayo ama fariin la tebiyey oo qaldan laga hadlayo u malayn maayo inaan weli arkay inaan la haysto. Haddaanay laba sano ku horbay mar dhacday in inaan malaagool ka soo warramaysay layara qabsaday, haddana markiiba waa la dhameeyey. Markaa halkaasay ka cadday kaalintii ku leeyay nabadda iyo martibinta iyo warka hufan, isa saxidda, isu dhaweynta, qalab la'aanta, intaba dumarka saxaafaddu iyo dumar oo dhamiba halka hore ayay ka taagayiinoo rag ayaan iska reebin kulaba sini baalaya horta marka hore. Saxaafadda iyo sharcigu waa saaxiib. Saxaafadda waxaa kula talinaya sharciga ha ka tallaabo oo ha baalmaya. Haddii sharcigaa ku jirtaan cidi idiin soo dhaafi mayso, haddii aad dhaaftaan dee cidi difaaci mayso. Maxkamaduna waxay idin ballan qaadayaan inay noqdaan maxkamado furan oo banaanyaala oo aan cidna lagu caburin intii uu jiray xisbiga gurmiye. ugu dambayntiina xafladani waxaa soo gunaanaday xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa adduunkan waxaan tusinaa somalilan inay ka duwan tahay afrika iyo wadamada jaara, inaynu soo saar doorashada dhexaad gali doona insha allahu tacaala, nabad nagula dhici doonta insha allahu tacaala. siyaasiintuna hadday weydaan toosh xagga noqonaya qaadad jirtaa wadada ka beer wadada ka beer isla dee jadu xaq markaa waxay la tahay way isku utumsa doonaada oo hawsheeba kala caban mayna ninkii siyaasada iyo saxaafadda ka qaybqaaday ayaa gurigiisa iska jooga inuu soo gudo siyaasadda. Inanta saxaafadda soo doontee markana yar waabiyo cabaad ayaa cabaadka iska daaya gurigiisa iska jooga oo laba shaqo hawo badan waxriid maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa.